asalaam allaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacaan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan janaalkeena xidigaha tiyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo bilaabay qorshe cusub oo uu taliyaha nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ku geynayo saadiq cumar xasan saadaq joon oo ah xildhibaan ka tirsan baarlabaanka soomaaliya xogo sir ah oo arrintaasi la xiriirta ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa kacdoonnada ka dhanka ah muuse biixi oo kusii baahaya magaalooyin hor leh oo ka tirsan gobollada sool sanaag iyo cayn al-shabaab waxay sheegteen inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka sanaag askartoodana ay ku daabulayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuudna wuxuu qarka u saaran yahay inuu gaaro guul kale oo siyaasadeed oo aad u xoogan muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonna guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibbo ah oo halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aada joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aada u daawato waa isniin taariikhdu ay ku beegan tahay shanta bisha februaaryo sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena xogo xasaasi ah oo kasoo baxaya villa soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaan saadiq cumar xasan saadiq john madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu la damacsan yahay inuu ka dhigo taliyaha cusub ee nabad sugida iyo sirdoonka qaranka halka fhad hkaxilhibaan halka agaasimaha haatan talada jooga mahad maxamed salaad loo wareejin doono mid ka mid a wasaaradaha ugu awooda badan dowlada federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka fakarayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dalab xooggan oo uga yimid madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele kaasi oo dalbaday in wiilga sodoga uu u yahay lagu wareejiyo awooda ciidan ee soomaaliya gaar ahaan nabad sugidda saadiq cumar xasan saadiq john oo qaba gabadha ismaaciil cumar geelle ee haybado ayaa ka mid a shaqsiyaadka sida weyn uquudareynaya in awoodda dowlada gacanta loo geliyo waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u muuqdaa inuu ku qasbanaan doono rabitaanka dowlada jabuuti ee ah in nabad sugida laga dhigo shaqsi ay isfahmayaan mahad maxamed salaad oo ah taliyaha nabadsugida ee sirdoonka qaranka wuxuu si toosa ugu xiran yahay dowladda masar dalkaas ayuu wax ku soo bartay uuna waqtigiisa ugu badan kusoo qaatay sidaa daraaddeed ismaaciil cumar geelle ayaa fahamsan wiilka uu sodoga u yahay haddii laga dhigo taliyaha nabad sugida iyo sirdoonka qaranka in faa'iidooyin badan soomaaliya uu ka heli doono marka la eego isku-xirnaanshiyaha xasan sheekh maxamuud iyo ismaaciil cumar geelle dad badan ayaa tilmaamay geelle inuu si toosa u maamulayo soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuudna magaca madaxweyne oo keliya uu wato balse maamulka uusan isagoo wax shaqo ah ku lahayn ismaaciil cumar geelle saddex jeer oo isku xig xigta ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha aadan cadde sideed bilood oo uu xafiiska joogo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana dadku ay shaki xoogan ka muujinayaan rabitaanka ismaaciil cumar geele geelle ayaa isku dayaya in awoodda soomaaliya si dadban uu u maamulo si la mid ah dalkiisana uu ka dhigo soomaaliya dal u muuqda inuu xirxiran yahay oo dad gaara ay gacanta ku hayaan lama oga xasan sheekh maxamuud goorta uu fulin doono rabitaanka ismaaciil cumar gelle kacdoonka ka dhanka ah madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa kusii kordhaya dhulka somalilan iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in magaalooyin hor leh laga cabsi qabo in qabiilaadka ay kacaan kadibna ay iska diidaan waxa loogu yaro somalilan oo soddonkii sano aynu kasoo gudubnay la dhoobdhoobayay kacdoon dadweyne ayaa ka bilowday degmada ceel afweyn ee gobolka sanaag somalilan halkaasi oo dadweyne caraysan ay isugu soo baxeen oo ay ku gubeen calanka somalilan kan jamhuuriyadda soomaaliyana ay ku saareen halkaasi halka ay hubkooda dib ula soo baxeen dadkani ciidamadan sida gaarkaa u tababaran ee r r u da, da oo e somalilan u qaabilsan in nabadgelyada ay sugaan ayaa lagu dhex arkay magaalada kuwaasi oo isku dayyay inay toogtaan dadka halkaasi dibadbaxyada ka sameynaya dadka halkaasi lagu dhaawacay waxaa ka mid a taliyihii booliiska sanaag ee somalilan sidoo kale waxaa la sheegay in ay dileen ciidamada somalilan nin lagu magacaabi jiray abuukar cumar cali booliiska somalilan wax faah-faahina kamaysan soo saarin rabshadahaas ay toogashada ku geysteen dadweynaha isku soo baxa dhigahi ayaa taayaro ku gubay waddooyinka waaweyn ee magaalada waxaana la arkayay iyada oo qaarkood ay siteen calanka baluugga ah ee jamhuuriyadda soomaaliya ayna ku faraxsanaayeen soomaalinimada wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada somalilan oo goobta soo gaaray ay rasaas ku kala eryeen banaanbaxyaasha dadweynaha ayaa sidoo kale wax ay ka cabanayeen dilalka ku soo badanaya magaalada ceel afweyn oo ay ku eedeeyeen in somalilan ay ka dambeyso xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ee kasoo jeeda deegaankan ayaa horay xukuumadda muuse biixi ugu baaqay inay wax ka qabato dilalka ciidamada somalilan ay geystaan oo cidna aan maxkamad loo soo taagin waxaa na daashaday in ay yidhaahdaan somalilan baaritaan ayaanu sameynaynaa oo waxba aana kasoo kordhin annagu waxaan u taagannahay cadaalad ayaan ka sugaynaa dowladda ayuu yihi xildhibaan lid xidig oo kamid a xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka kacdoonkan ayaa u muuqda in weji cusub uu u yeelayo culaysi culus oo uu wajahayay toddobaatidii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxaana sidoo kale ka socda qaybo hor leh oo kamid a sool sanaag iyo cayn abaabul xoogan oo ka dhanah maamulka muuse biixi dhinaca kale kooxda al-shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay gacankuhaynta deegaanka durduri oo ka tirsan gobolka sanaag halkaasna ciidamadooda ay ku sugan yihiin al-shabaab ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan dur kooxda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka durduri oo u dhexeeya degmada laasqorey iyo calaayo halkaasna ay iyagu ammaan ka dhigeen oo ay gacanta ku hayaan sidoo kale waxay sheegtay in qarax miino lala helay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo uu maamulka puntland gurmad ahaan ugu soo diray dhanka magaalada boosaaso cabdirashiid cali xiirey abeesdhuuni oo ka tirsan saraakiisha ciidamada puntland iyo saraakiil kale ayaa ku dhintay qaraxaasi sida ay sheegtay warbaahinta kooxda ilaayo haatan ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadooda sidoo kale ma jiro waxwar ah oo kasoo baxay puntland iyo somalilan oo iyagu isku haya qaybo ka mid a gobolada sool sanaag iyo cayn sanadkii hore ay ahayd markii ay sidan oo kale kooxda u sheegatay inay la wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka sanaag arrintanse waxay ku soo aadaysaa xilli kooxdan culays badan uu ka haysto koonfurta iyo bartamaha soomaaliya oo ay u muuqdaan in la gaaray waayihii ay burburi lahaayeen meel cusubna ay nolosha la raajsan lahaayeen haddii ay halkan deegaansadaan waxaa khatar xoogan ku jira amniga puntland iyo somalilan dadka qaarna waxay ku tilmaameen إن أي أمو قط كوحدن مشروع إذي إن كونفورت إبرتماها الصومالي أي كوري جسي كوحدن أيادتك إسكال ليسا إسلامر كان كسار تدين إسلام كو كو تلما ما مقف كستا أو يغو كوري ماذا إنو يهي قفري دوبي مدحوين حسن شق محمود أيا مركلي قرق أسارا قول مهيما إنو غارو مدحوين الصومالي حسن شق محمود أيام مدحتو يدا كو قابلي مدحوين كو قيبتي سبريكا إيو مرو فيكتوريا kawaqwa -kawa. iyo wafdi -wa, ay hogaamineysay oo aado culus madaxweynaha ayaa la wadaagay howlaha horutabinta uleh soomaaliya isagoo dhiirogeliyey bangiga adduunka in mashaariicda hadda socda iyo kuwa soo wajahan ay noqon doonaan kuwo horumar ballaaran geysan doona islamarkaana nabadda maalgashiga shaqaaleynta deg -dak dega ah iyo bulshada inay wax utari doonaan mashruucidaasi madaxda bangiga adduunka ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonaan xiriirka adag ee ay la leeyihiin soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuudna ay garab taagan yihiin oo ay sii wadi doonaan in madaxweynaha soomaaliya dhaqaalaha ay ka caawiyaan bangiga adduunka ayaa horay u sheegay in soomaaliya ay ka caawin doonaan wax kasta oo macquul ka dhigi karaa in deymaha laga cafiyo guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo